maarayaha dekada weyn ee magaalada berbera aqoon-yahaan axmed yuusuf dirir ayaa maanta barqadii si toosa ugu wareejiyey maamulkii dekeda magaalada berbera sarkaal sare oo ka socday shirkadda d b woll ee dekeda magaalada berbera laga kareeyey xafiiska maarayaha dekada magaalada berbera ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka socday shirkadda d b woll iyo weliba barsaabka gobolka saaxil oo isaguo xilkaasi goobjoog ka ahaa markii maarayuhu si toosa ugu wareejiyey maamulka dekada magaalada berbera shirkada d b wool madaxdii ay soo dirsatay barsaabka gobolka saaxil ooaan wax ka weydiinay sidaay xaflada koobanay ku dhacday ayaa sheegay in xafladii ballaarneyd ay dhici doonto marka madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu dalka dib ugu soo laabto waxaan uxuseyn xafladaasi noqon doonto mid aada u ballaadhan oo uu kasoo qeyb galo guddoomiyaha guud ee shirkadan d b wool ee dekedaha caalamka maamusha sirkaalkan sare ee maanta maariyaha dekeda magaalada berbera uu ku wareejiyey maamulka dekeda ayaa magaciisa layidhaahdaa ibraahin xamdaan waana ninka maamuli doona shaqada dekeda laga bilaabo maanta oo bishu ay ahayd labadii bishii saddexaad labada kun iyo todobiyo tobanka isla maanta ayaana bilaabantay in dhugmatiska lagu shaqeynayo uu noqdo dhugmatis ay leedahay shirkadda d b wool xafladdan ayaa sidoo kale waxaa isna goobjoog ka ahaa maamulaha kastamka ee magaalada berbera maxamed cabdi gurxan wayaasiin jaamac cali har wanaag neyws magaalada berbera